dagaalo iyo duqeymo lagu hoobtay ayaa maalintii sideedaad ka dhacay hareeraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC. dagaalka saaka ayaa ku bilowda duqeymaha garneylada laga tuuro gaadiidka dagaalka kuwaasi oo ku dhacay qaybo kamid ah xaafadaha magaalada Laascaanood. duqeymaha ayaa badankoodu lala eegtay isbitaalada, xarumaha korontada, kuwa isgaarsiinta iyo masaajidada lagu cibaadeysto. dagaalkii saaka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. dadka ku dhintay waxaa kamid ah saraakiishii ugu sareysay ciidanka Somaliland ee hogaaminaysay. dagaalka xoogiisa ayaa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. daryanka hubka culus ay isu idaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood, halka madaafiicda qaarna ay ku hoobanayaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. ciidanka Somaliland ayaa la kulmay iska caabin adag waxaana u suurtagali weysay inay gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood oo ay qabsadaan kadib markii ciidanka SSC ay kala hortageen iska caabin xoogan. intaasi kadibna ciidanka Somaliland waxa ay adeegsadeen garneylada laga tuuro gaadiidka dagaalka kuwaasi oo ku dhacay qaybo kamid ah xaafadaha magaalada Laascaanood. rasaas habow ah iyo madaafiicda hoobiyaasha ayaa mararka qaarkood ku soo dhacay qaybo kamid ah xaafadaha magaalada Laascaanood oo inta badan ay ka qaxeen dadkii deganaa. inkastoo dhinacyada dagaalamaya ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin, haddana waxaa muuqanaya in dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogeysanayo. dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood mid waliba waxaa gaaraya gurmadkii ugu xooganaa, waana sababta keentay in dagaalka lagu kala adkaan waayo. Somaliland dhawaan waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, balse dagaalka ayaa ka sii daray kadib markii mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka Somaliland ay sheegeen inay ku dhawaaqeen xabad joojin. isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayna waxa ay sheegeen inaysan waxba ka jirin xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland, isla markaana ay duqeymo horlay u geysatay dadka degan xaafadaha magaalada Laascaanood. dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna waxa ay codsadeen in ciidanka Somaliland laga saaro deegaanadooda oo ay tagaan xuduudda ay wadaagaan. hayeeshee hadalkaasi waxa uu ugu sii daray Somaliland oo sheegtay inay la dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo ku soo duulay qaybo kamid ah Somaliland. wakiilada beesha caalamka oo kor kala socda dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo jeediyay in wada hadal ay isugu yimaadaan dhinacyada dagaalamaya. madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wajahaya dhaleeceyn caalami ah inuu xasuuq bini'aadinimo oo ka geystay magaalada Laascaanood, waxaana la soo bandhigay fooqa hubka culus oo ay adeegsadeen ciidanka Somaliland kuwaas oo ay ku garaaceen isbitaalada magaalada Laascaanood, xaafadaha iyo goobaha lagu cibaadeysto. madaafiicda ay tuurayaan ciidanka Somaliland ee ku dhacay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka ugu badan ee shacabka, waana sababta keentay in dadkii deganaa xaafadaha magaalada Laascaanood ay isaga cararaan. isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn waxay cadeeyeen inaysan kamid ahayn Somaliland oo ay ka madax banaan yihiin. hayeeshee hadalka ka soo yiri isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag waxa uu ugu sii daray dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, waana sababta keentay in duqeymo horle loo geysto goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood.